magaalada Garoowe waxaa lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Puntland. Waxaa lagu xuseeyey in la soo gabagabeeyey ololaha ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka ka dhana ee 16 maalmood, iyo sidoo kale iyadoo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Cabdiqani Fantastic ayaa mar kale warkan ka soo diray Garoowe. intuu socday ololaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka, waxaa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ay wacyigelin ku qabatay 9 gobol ee Puntland. Sidoo kale, inta ay socdaan 16 maalmood, waxaa lagu urursaa xogta iyo sidoo kale caqabadaha ka yimaada inta uu sanadkaasi socdo. waxaana maanta magaalada Garoowe ka qabsoontay munaasabad lagu soo afmeerayay ololihii 16 maalmood ee lasoo dhaafay. waxaana sidoo kale xiritaanka munaasabadda ololaha 16 maalmood maanta uu heshay maalinta xuquuqda aadanaha ee adduunka. ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey ololihii 16 maalmood waxyaabihii qabsoomay, iyo sidoo kale maalinta xuquuqda aadanaha ee adduunka, Aamina Maxamuud Nuur oo ah agaasimaha ka hortagga tacadiyada haweenka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Aamina Cismaan Xaaji Jaamac. kulankan inuu afmeer u yahay wacyigelin runtii guud ahaan dalka oo dhan ka socotay Puntland, wuxuuna maanta gabagabo u yahay shaqo noo soo bilaabatay 25 November kuna eeg maantay. sidoo kale waxaa daba taala maanta waxay iyaduna ku beegan tahay maalinta xuquuqul aadanaha, oo runtii sanad walba wixii noo qabsoomay, wixii caqabadaha oo jiray la isku wareysto loogana hadlo. waxaa maanta mahad ilaahay ah inaan kulankeennaan baaxadda weyn leh ku soo afmeerayno ololihii 16 maalmood ee tacadiyada dhanka ka ah haweenka. aynu muddadii 16 maalmood oo lasoo dhaafay aynu meelaha kala duwan ee deegaanada kala duwan ee Puntland aan ka wadnay, taasoo ay ka qayb galeen ilaa in ka badan, ama ay fariintaasi gaartay in ka badan 10,000 oo qof oo ku nool deegaanada kala duwan ee Puntland, annagoo sii marinayna qaybaha kala duwan. waxyaabihii dhacay ama wacyigelintii ka dhacday deegaanada Puntland waxay iskugu jirtay wacyigelin toosa oo aan dul istaagaynay. maalmaha khaaska aan xusaynay ay ka mid tahay maalintii daahfurka ee ololaha 16 maalmood. waxaa kaloo jiray maalmaha khaaska ah oo maalinta naafada adduunka, oo iyaduna si khaasa aan u xusnay oo aada uga hadalnay xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah. waxaa ku jira iyaduna maalintii aidiska, oo iyadana laga hadlay xaaladda aidiska uu maraya waddanka iyo siyaabaha kala duwan oo lagu kala qaado. waxaa xigtay maalintii xuska khaaska loo sameeyey maalinta Women Human Rights Defenders Day-ga, oo gabdhaha xuquuqda bini'aadanka u dooda iyagana si khaasa loo xusay. gudoomiyaha hay-adda xuquuqda aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaad ka bixiyey maalintan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay u taagan tahay. saakay waa maalin weyn, waa maalin aan xusayno xuquuqda aadanaha iyo soo gabagabaynta iyo xirista 16 beri ee laga shaqaynayay wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, haweenka, carruurta, naafada, dadka xanuunka aidiska la nool, iyo arrimo kaloo fara badan. waxaa sharaf u ah xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland inuu xaflada tani ka mid noqdo, qayb ka noqdo munaasabadan diyaarinteeda, ka soo qaybgalkeeda iyo fulinteedaba. wasiir Cabdullaahi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland ayaa soo afmiray munaasabadda. haddaan xagga diinta ka hadlo, diinta Islaamka waxay soo degtay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey rasuulkeennii suubanaa, iyadoo jaahiliyadii haweenka la aaso waxaa muujisay oo xaqeeda meel saartay diinta Islaamka. horta waa inaan qodob kaa qaadanaa. waxaan leenahay haweenka xaqiina diinta ayna siisay ee diinta ku dhega, haddaad diinta ku dhegtaan xaqiina waad helaysaan, haddaad baal martaan xaq ma helaysaan, waa layn duufinaya. gabagabadiina waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo wariyaal ay ugu horeyso wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyadoo mas-uuliyiintan iyo weliba wariyaasha loo aqoonsaday inay yihiin udoodayaasha xuquuqda aadanaha. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishiga RTN, Garoowe.